dunida waxaa ka dilaacay fayras sababay inay geeriyoodaan dadka intooda badan intaas kadib waxa layna tusayaa nin ka soo kacay meel god ah godkaas oo ay ku jiraan kumanaan meydad ah ninka indhihiisa markaad fiirisid ma kala saari kartid inuu geeriyooday ama uu nool yahay cabaar kadib ninka indhihiisu waxay sameeyeen dhaqdhaqaaq dhammaan jirkiisuna wuxuu bilaabay inuu isku dhegdhego wuxuuna u dhaqmayay sidii qof isticmaalaya daroogo cabr kadib ninku wuuubilaabay inuu rhiisaisla markiina wuxuu ogaaday inuu ku jiro god uusan ka bixi karin sidoo kale wuxuu arkay dhammaan hareerihiisa inay yaalaan meydad badan abbaar kadib wuxuu arkay haweenay taagan godka dhekadiisa ninku wuxuu u qayliyey haweenaydii wuxuuna ka codsaday inay badbaadiso isaga haweenaydu waxay usoo tuurtay xarig waxayna bilowday inay ka cararto meeshii ninku ka hor intuusan kasoo bixin godka wuxuu meeshii ka helay baassoolad habeenkii markii la gaaray waxakaynta dhexdeeda ku qabsaday roob cabbaar kadib wuxuu arkay guri ku dhex yaalla keynta isla markiina wuxuu bilaabay inuu gurigii u soo galo gudaha ninku isla markiiba wuxuu indhaha ku dhuftay koox dad ah oo xamanaya isaga waxayna isku hayeen inay soo badbaadiyaan isaga iyo in kale nasiib xumo kooxdii waxay ku war heleen ninkii oo soo galay gudaha guriga ninku wuxuu bilaabay inuu kooxdii ku qabto baastoolad iyaguna waxay bilaabeen inay ku qabtaan qoryo ninkii kasoo baxay godka wuxu kooxdii u sheegay inuusan waxba xasuusanayn eliya wuxuu kooxdii u sheegay inuu xasuusto inay haweenayda eeshiyaanka ah soo badbaadisay isaga intaas kadib kooxdu waxay bilaabeen inay canaantaan haweenaydii maadaamay soo badbaadisay nin aysan garanayn wuxuu yahay cabbaar kadib waxaa dhulka ku dhacay nin ka mid ah kooxda wuxuuna bilaabay inuu qayliyo sidoo kale dhammaan jirkiisu wuxuu bilaabay inuu isku dhegdhego sidoo kale ninku wuxuu bilaabay inuu u dhaqmo sidii qof isticmaala iyo daroogo oo kale cabaar kadib haweenay timacad oo ku jirtay kooxda waxay bilowday inay badbaadiso isaga ninkii godka ka soo baxay wuxu kooxdii weydiiyey waxa ka dhacaya meesha isla markiina waxa u jawaabay ninkii ku dhacay dhulka wuxuu u sheegay inay dhammaan ka guurtay xasuustii aweenaydii timaha caddayd waxay ninkii godka ka soo baxay ku tiri dhammaan kooxda waxa ka guurtay xasuustii intaas kadib kooxdu waxay ninkii u sheegeen inaysan garanan cidday yihiin iyo meeshay ka yimaadeen sidoo kale waxay u sheegeen inaysan haysan telefoonna si ay ula xiriiraan dunida inteeda kale kadib kooxdu waxay heleen aqoonsiyadoodii qof kastana wuxuu ogaaday magaciisa dhabta ah haweenayda timaha cad waxay ogaatay in lagu magacaabo shaaron nin ka mid ah kooxda isaguna wuxuu ogaaday in lagu magacaabo mayshel nin kale oo kooxda ka mid ah wuxuu ogaaday in lagu magacaabo luukas ninkii dhulka ku dhacay isaguna wuxuu ogaaday in lagu magacaabo naatan nasiib xumar ninkii godka ka soo baxay iyo haweenaydii eeshiyaanka ahayd ma aysan aqoonsan magacyaashooda maadaama aysan aqoonsiyadooda kln meesha haweenaydii eeshiyaanka ahayd waxay bilowday inay aamusto sidoo kalena qorto luuqaddeeda ninkii godka kasoo baxay wuxuu weydiiyey haweenaydii waxa ay qorayso iyo sababta ay u soo badbaadisay isaga laakiin kooxda intooda kale waxay u sheegeen haweenaydan inaysan hadlin laakiinay wax maqasho sidoo kale waxay u sheegeen haweenaydu inaysan fahmin luuqadda ingiliishka sidoo kale waxay u sheegeen haweenaydu inay tahay mid hayso xog aad u badanugudabaynwuheegen kahor kooxdu intii aysan soo baraarugin intaas <muchas> wixii ka dambeeyey kooxdu waxay isku afgarteen inay guriga ku sameeyaan baaritaan baaritaan dheer kadib kooxdu waxay gurigii ka heleen kalander isla markiina waxay ogaadeen in la calaamadiyey sideed iyo tobanka bisha abril kooxdu waxay ogaadeen inay wax uundhici doonaan sideed iyo tobanka bisha abril wakhtiga ay hadda joogaanna waxay ahayd lixiyo tobankii bishii abril lukas iyo haweenaydii eeshiyaanka ahayd waxay jirkooda ku arkeen nabarro in cirbad lagu duray iyaga cabaar kadib miishel wuxuu guriga dhexdiisa ka helay hub aad u badan intaas wixii ka dembeeyey kooxdu waxay bilaabeen inay ishubeeyaan si ay ugu hortagaan waxa dhacaya siddeed iyo tobanka bisha cabaar kadib shaaroon waxay u timid ninkii ka soo baxay godka waxayna u sheegtay inuu qubaysto si uu u dejiyo naftiisa ninkii markuu qaatay shaawarka wuxuu galay xasuuso hore sidoo kale isla markiiba wuxuu aqoonsaday cidduu yahay isagu magiciisa iyo waxa dhacaya siddeed iyo tobanka biha laakiin weli xasuustiisa waxay ahayd mid aanan dhammaystirmin cabaar kadib kooxda waxay ogaadeen inay dhuumatay haweenaydii eeshiyaanka ahayd kooxda intooda badan waxay bilaabeen inay raadiyaan haweenaydii gurigana waxay uga tageen misheel iyo naatan si ay usii ilaaliyaan naatan wuxuu bilaabay inuu akhriyo buug ku qoran luuqadda laatiinka isla markiina wuxuu aqoonsaday inuu aqoon u leeyahay luuqadda laatiinka misheel sidoo kale waxaa u soo noqotay xasuustiisiiisla markiina wuxuuaqoonsaday kooxdu intii ay keynta ku jireen ninkii godka ka ninki soo baxay wuxuu markala galay xasuus wuxuuna soo xasuustay taatuu ku yaalay haweenay godka ku jirtay oo meyd ahayd ugu dambayn kooxdu waxay keynta kula kulmeen nin ku xirxiran geed kooxdu sidoo kale waxay hareeraha ku arkeen meydad kale oo badan cabbaar kadib kooxdu waxay arkeen haweenay kaylinaysa oo ku dhex jirta guri yar oo ku yaalay meesha kooxdu waxay gudaha u soo galeen gurigii waxayna arkeen haweenaydii eeshiyaanka ahayd oo quudinaysa alehaweeneydu waxay bilowday inay xanaaqdo kunasoobooddo ninkii kasoo baxay godka nasiib wanaag ninkii wuxuu bilaabay inuu qori madaxa uga dhufto iyada haweenaydu waxay bilowday inay ninkii ku canaanato inuu isticmaalay gabadheeda cabaar kadib kooxdu waxay arkeen c c t v kamara ku xiran meesha isla markiina waxay ogaadeen in dhakada lagala socdo subaxdii xigtay kooxdu waxay go'aansadeen inay dib ugu laabtaan kaynta guriga waxaa looga tegay mishel iyo haweenaydii eeshiyaanka ahay cabbaar kadib labadoodu waxay maqleen ninka qaylinaya duurka dhexdiisa mayshal wuxuu soo aaday ninkii islamarkiina wuxuu arkay ninku inuu ku xirxiran yahay silig wuxuu u soo dhowaaday ninkii wuxuuna bilaabay inuu badbaadiyo nasiib xumar ninkii wuxuu bilaabay inuu siliga ku ceejiyo isaga danka kale kooxda inteedii kale waxay duurka ka heleen laba baabuur luukas wuxuu baabuur ka mid ah baabuurtii ka dhexeelay sawir sawirkaas oo ay ku jiraan kooxda intooda badan marka laga reebo ninkii ka soo baxay godka kadib kooxda waxaa u timi haweenaydii eeshiyaanka ahayd oo ordaysa waxayna u tilmaamtay mayshal in la dilay kooxdu waxay u yimaadeen mayshal waxayna isku dayeen inay badbaadiyaan nasiib xuma mayshal wuxuu ku geeriyooday halkaas intaas kadib kooxdu waxay bilaabeen inay ina iskala qaybiyaan sameeyaanna baaritaan ninkii godka kasoo baxay iyo shaaroon waxay yimaadeen dhisme ku yaalla keynta dhexdeeda isla markiina waxay arkeen dhismahan inay ku qoran tahay numbar sideed iyo toban intaas kadib been inay dhismaha gudihiisa ku sameeyaan baaritaan shaaroon isla markiiba waxay aragtay qof ordaya gadaasheeda cabaar kadib waxay soo aadeen meeshii uu soo galay qofku isla markiina waxay ogaadeen inuu yahay wiil wiilku wuxuu bilaabay inuu ku qayliyo joonah iskaga taga meesha waxay imaan doonaan beri isla markiiba ninka la socda shaaroon wuxuu ogaaday magiciisa in lagu magacaabo johna cabaar kadib kooxda waxa soo weeraray ey uu watay wiilka ku jira gudahanwbiaaa iskuna daya inuu jejabiyo qafilkii ku xirnaa meesha danka kale naatan wuxuu ogaaday lukas inuu dareemayo xanuun luukas islamarkiiba wuxuu galay xasuus wuxuuna ogaaday inuu aqoon u leeyahay haweeneyda eeshiyaanka ah isla markiina wuxuu bilaabay inuu qabsado gacanta haweeneyda intaas kadib haweeneydii eeshiyaanka ahayd waxay soo kaxaysay naatam waxayna doonaysay inay tusto haweenaydii ku xirxirnayd guriga balse isla markiiba waxay ogaadeen haweenaydu inay baxsatay aina labadoodu waxay bilaabeen inay e raadiyaan haweenaydii naatan wuu xukaynta ka dhexeelay okyaale wuxuuna bilaabay e inuu xirto okyaalihii isla markiina wuxuu galay xasuuso hore cabaar kadib haweenaydii eeshiyaanka ahayd waxay kusoo noqotay gurigii waxayna guriga kula kulantay luukas haweenaydu waxay ka cabsatay luukas waxayna bilowday inay e ka dhuumato isaga luukas wuxuu soo galay qaybta hoose ee guriga wuxuuna bilaabay inuu e raadiyo iyada dhanka kale naatan wuxuu soo galay guriudhey wuxuu soo galay gurigii wuxuuna arkay haweenay dhabta ku haysata gabargeeriyootay haweenaydu waxay bilowday inay naatan ku wacdo dembiile waxayna soo weerartay isaga nasiib wanaag wuxuu dhakada uga xiray gurigii naatan markii uu u soo baxay dibadda wuxuu arkay dad badan oo ku soo socda isaga dhankaas iyo gudaha guriga luukas wuxuu helay kamaro wuxuuna bilaabay inuu daawado fideo lagu duubay kamarada isla markiina wuxuu ogaaday joohna inuu iyaga ku sameeyey tijaabotijaabaas builcyraisacabaar kadib gurigii waxaa ku soo noqday johna iyo sharoon isla markiiba waxaa ka hor yimi lukas oo wato qori luukas wuxuu bilaabay inuu qorigii ku qabto johna wuxuuna ku eedeynayey inuu yahay dembiile luukas wuxuu ka amaradii u dhiibay shahroon wuxuuna u sheegay inay daawato fideyoga shahroon markay daawatay fideyoga waxay bilowday inay oydo johna wuxuu isku dayey inuu dejiyo kooxdii sidoo kale wuxuu bilaabay inuu u sharaxo siday u dheceen laakiin luukas wuxuu bilaabay inuu wejiga qori uga dhufto isaga intaas kadib luukas wuxuu soo jiiday johna wuxuuna bilaabay inuu ku tuuro godkii ay ku jireen meydadka badan johna isla markiiba wuxuu godka ku arkay haweenaydii lahay taatuuga cabaar kadib luukas wuxuu ku soo noqday gurigii wuxuuna la kulmay shahroon iyo haweenaydii eeshiyaanka ahayd wuxuu ku yidhi waxaan doonayaa inaad igu soo wareejisaan furaha baabuurka labada dumarka ah isla markiiba waxay dareemeen inay wax ka khaldan yihiin isaga shahroon waxay bilowday inay dejiso isaga wuxuu bilaabay inuu soo qabto shahroon kuna xiro qol ku yaalay meesha intaas kadib wuxuu soo qabtay haweenaydii eeshiyaanka ahayd wuxuuna bilaabay inuu kufsado iyada nasiib wanaag meeshii waxaa timi shahroon oo wadataqori waxayna bilowday inay badbaadiso iyada luukas wuxuu bilaabay inuu u cararo dhankaas iyo kaynta dhanka kale waxa layna tusayaa joohna oo u adkaysan waayey urta ka soo baxaysa meydadkacabbaar kadib meeshiiwaxatimihedd waxayna mar kale soo badbaadisay isaga wuxuu haweenaydii u sheegay inay ku noqoto guriga isaguna wuxuu bilaabay inuu soo raadiyo wiilkii yaraa uu la kulmi jiray cabaar kadib wuxuu yimi gurigii uu ku jiray wiilka yar johna wuxuu gurigii ka dhexelay maab isla markiina wuxuu galay xasuuso hore wuxuuna arkay kontaynar ay ku jiraan daawooyin cabaar kadib waxaa soo weeraray laba qof oo qaba fayraska johna waxa ka dhacay furihii baabuurka isla markiina waxa la booday haweenay qabta fayraskana bilowa intaas kadib waxaa layna tusayaa johna oo wato baabuurkii iyo furihii oo leh dhiig abaar kadib wuu xokaynta dhexdeeda ku arkay wiilkii yaraa oo la socda dad qabo fayraska isla markiiba waxaa soo booday wiilka ayeydii waxayna bilowday inay qori ku qabato johna waxayna u sheegtay inuusan usoo dhowaan iyaga isla markiina waxay bilaabeen inay ka cararaan meeshii abaar kadib johna wuxuu baabuurkii ka helay kontayner ay ku jiraan daawooyin daawooyinkii looga hortegi lahaa fayraska cabaar kadib wuxuu sidoo kale meeshii ka helay warqad uu ku qoran yahay magiciisu sidoo kale wuxuu helay sawir ay iskula jiraan shaaroon cabaar kadib meeshii waxaa yimid luukas oo wato baabuur luukas wuxuu dareemayey xanuun saayid ah johana wuxuu isku dayey inuu dejiyo isaga sidoo kalena daaweeyo laakiin luukas ma uusan maqlin hadalkiisa wuxuuna bilaabay inuu la dagaalamo isaga cabaar kadib luukas wuxuu ku geeriyooday meeshii danka kalexl unaatamoo ay xasuustiisa usoo noqotay wuxuu kasoo cararay duurka wuxuuna u yimi shaaroon cabaar kadib waxa soo weeraray dad badan oo qaba xanuunka johana wuxuu soo aaday dhankaas iyo guriga si uu u badbaadiyo saaxiibadii maalintu waxay maraysay sideed iyo toban naatam iyo shaaroonna waxay ahaayeen kuwa weli la dagaalamaya dadkii qabay fayraska johna wuxuu usoo socday dhankooda isla markiina wuxuu arkay helicobter kusoo socotayya u sheego inuu caafimaad qabo laakiin ciidamadii waxay bilaabeen inay toogtaan isaga waxayna halkan u yimaadeen inay laayaan dhammaan dadka qaba fayraska johna iyo shaaroon waxay bilaabeen inay kasoo cararaan ciidankii haweenaydii eeshiyaanka ahaydna waxay bilowday inay isku qariso duurka cabbaar kadib shohno iyo shaaroon waxaa soo weeraray qof qaba fayraska wuxuuna mindigeliyey shaaroon johno iyo shaaroon waxay soo galeen godkii ay ku jireen meydadku si ay uga dhuuntaan ciidamadaislamaria وحي بلا بنين يسكدران غير بضا أبار ماشي وحي من عيدا ماذا وحي نبلا بنين يقدك كسر منا من أي سنة وجنين إلا بدو دو يسكو قرين يان أو ولي صحصن أبار كدي وحماشي تمي هوين يدي كأهيد وحي نسو بعد سي سجا دمات كفيلم كوحلين أتصي يا شهنا إيه هوين يدي اشيان يان كأهيد أو دول تاجن قدك سيدا كلا مغلينا أو غيلينيسا لبدو وحي مغلين هذا الكشة waxayna ogaadeen inay dhammaantood ahaayeen dhakhaatiir samaynaysa cilmi baaris tijaabadii ay samaynayeenna uu ka dilaacay fayraskan waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka ooaad ku mahadsan tahay daawashada filimka